kulan lagu naqishay siyaasadda heer qaran ee arrimaha dhulka iyo khilaafka inta badan ka dhasha dhulka oo ay ka qayb qaadanayaan dhammaan laamaha dawladda ee gobolka Togdheer ayaa maanta si rasmi ah uga furmay xarunta maamulka gobolka Togdheer. Kulankan oo ay soo agaasimtay wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta ayaa maanta lagu soo bandhigay dhibaatooyin badan oo ka dhashay inta badan khilaafka dhulka, agaasimaha waaxda dhulka iyo guryaha. Wasaaradda hawlaha guud iyo guriyeynta Soomaaliland Injineer Maxamuud Maal Cali ayaa ka xog waramay xilli uu ku sugnaa shirkaasi dhibaatooyinka inta badan uu leeyahay khilaafka dhulku. Waxa uu xusay in loo baahan yahay in xilligan la dhaqangeliyo siyaasadda heer qaran ee dhulka iyo weliba xeerarka ku wajahan khilaafaadka dhulka. Guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Cabdi Daahir Xasan iyo ku-simaha Duqa Bur Axmed Cabdi Falay ayaa iyaguna tilmaamay in loo baahan yahay siyaasaddan walow ay xuseen in xilligan uu yaraaday khilaafkii dhulka ee ku wajahnaa gobolkan Togdheer, balse loo baahan yahay in wacyigelin ballaadhan laga sameeyo ka hortagga khilaafka dhulka. Kulankan lagu lafagurayo siyaasadda heer qaran ee ku wajahan dhulka ayaa waxa uu noqonayaa kulankii ugu horreeya noociisa ah muddooyinka ugu dambeeya lagu qabto magaalada Burco. Cabdi Sattaar Sabri, Aynaba News, Burco.